urur siyaasadeedka Ifiye oo kamid ah ururada siyaasadda Puntland ee ku loolamaya doorashada golaha deegaanka degmada Qardho oo markii ugu horeysay lagu qaban doono doorashada qof iyo cod ayaa magaalada Qardho maanta ka sameeyay isoobixiisa ugu horeeyay oo la doorashada taageerayaasha ururka iyo hoggaanka ururka isugu soo baxay barxadda hoolka beeyada ayaa soo bandhigay taageerada ay ku leeyihiin magaalada Qardho waxayna ruxayeen calamaan iyo boorar ay ku xardhan yihiin astaamaha kala duwan ee ururka intaas kadib hoggaanka ururka ee heer gobol iyo heer Puntland oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha isugu soo baxay maanta barxaddan waxayna ka warrameen ahdaafta iyo mabaadiida uu taagan yahay urur siyaasadeedka Ifiye waxaan rajaynayaa insha Allah tacala urur siyaasadeedka Ifiye ahdaafta uu leeyahay waxa kamida inuu ka shaqeeyo horumarka deegaan kasta oo ka sharaxan yahay xafladda tan maanta banaanbax aad u taagan tihiin banaanbax la mid ah ayaa waxa looga taagan yahay ayl iyo ufayn oo ay taageerayaashu isugu soo banbixeen wuxuu u taagan yahay deegaan kasta iyo gobol kasta oo uu ka sharaxan yahay inuu u soo gudbiyo una soo sharaxo dad tayo leh oo ummada wax tari kara waxna ka bedeli kara dadka run u sheegi kara gabtii reer Qardho maanta waxayna dareensiyeen inay yihiin garab lagu tashan karo oo meel kasta ka muuqan karo waa mahadsantiin baan ilaahay marka koowaad hanashada hoggaanka si kor loogu qaado adeegyada bulshada sidoo kale urur siyaasadeedka Ifiye waxa aragti u ah taabgalka bulshada bulsho horumarsan xasilooni siyaasadeed leh sidoo kalena hanaan daan furan haysta urur siyaasadeedka Ifiye oo weyn Ifiye waxa leena guuleysa waxa runtii aad noo farxad gelisay sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad u maamulan tihiin ee aad urur siyaasadeedka Ifiye ugu soo baxdeen runtii idinkama mahadcelin intaas leeg waxaan idinku mahadcelinaa ameeriya aan ku soo koobno oo aan idin oran karno ma garanayo aad baan ugu faraxsanahay allah idin sharfo shacabka reer Qardho waxaan rabaa inaan u sheego muhiimaddu maaha maanta maanta ayaynaan ka fakarin aan ka fakarno mustaqbalka sida keliya aan mustaqbalka uga fakari karna maxaa waaye mustaqbalka waxaan uga fakari karnaa inaanan eegin daldalaalka yaree maanta inoo muuqda abaabulka lacagaysan abaabulka ku xusalaysan ballanqaadka beenta ah abaabulkan aan ahayn fega aan sal iyo raatoona lahayn laakiin aan fiirino rabitaanka shacabka iyo shacabku maxay rabaan mustaqbalka maxaa u doonaa maanta wadada aad jeexatiin maanta waxaa qabsatiin ayaa mustaqbalka waayi doontaa haddii aa isweydaanaysaan su-aal hadda isweydiinaysaan urur siyaasadeedka mustaqbal maxaa weeye urur siyaasadeedka mustaqbal waa urur siyaasadeed aysan ku jirin dad reer Puntland ah oo horey usoo fashilmay kuma jiraan dad horey wax usoo xaday kuma jiraan dadkii musuqmaasuqa ee Puntland caanka ku ahaa Siciid Muumin Axmed TV-ga raadiyaha dowladda Puntland magaalada Qardho